سدح قفود جرير اكو جرين اسوا الها يوسف الكونين نك لو حتا جرير واي بد كانوا اسو هلغمين نك او هري دير ابورو او سوماليا مدحتو دير كو ابورو دير ان جرير وير وها ماركي هاد جرير ماركي لا سوت اي لكليغيدا لا هاد لا ماركي لا دهو افر بوخورتو سو مرتي اي لكليغيدا افر بوخورتو سو مرتي ان جيد شامبو جيد بابو فيل ارو ديب كابالو دبكا بالو معناها افرتاس جيد شامبو ودمبي الصومالي دن اي تخان حتى هيس بدن قادين اجوران حتى وحاجرو قبائل او جريروينا غلانا جير اجوران ماركينو او كدحايا اني اجوران اهي قف كدحا او قابكيس مركا اركت جرير او يحي بسانكيس جرير او يحو جرا مركا ايلو وحي لها جرتي فع كفع او الا ان مكان حلي نبي عليه الصلاة والسلام اي سو جرين او ديالكي بدر نمنكي خيب خاتين اي كمتا ايلو oo qoom dhan xilligi oo Badr oo muslimiinta la jibin la qoom dhan ay waxa ka soo baxay dhinacaan nabi waxa la qoomkan ay ahaada ay la tuna dadka ay la waal dhahay ah ay la waal dadkan oo nabi garab siyeen dad waxay dhaan nabi ay sayaarada ka baxsadeen waxaas been waa taariikh intaas bal oo sayaar ay qaatay ila mashay karo laakiin dad buqurto iyo wiligood oo soo halgamo oo geesyal ay u soo dhinteen waa dalka u soo laabanay ha dalka xurriyad jireer weyn xurriyad way ka qaateen wiil culuma jireer weyn ee la hadlin Shaad Qadir Ahmed Saqawuddin ninki la dhaw Saqawuddin shaweys dheere oo Saqawuddin iyo qof kale ku sii jiray adii saddex qof oo jireer ku jireen SYL ha ninka oo Saqawuddin oo la dhahayo waa ninkii ugu weynaa waa Yusuf Alkonay ninkii la dhaw xitaa jireer waa oo magacaan soo saaray maxaa la dhahaa alfabeetada oo Soomaali alfa xamaal baaska Yusuf Alkoneyna la nin jareer weyn ee waa faanti in Saqawuddin ninkii leegada oo SYL soo saar waa taas talax professorka si fiican u yaqaan taariikhda meeshii ku dhacay inta wax ay lahaa jirtay professorka yaqaan laakiin aniga ka dhalinyar ahaan jareer taariikh laga bixiyaa markii la dhaho dalkan horto een maamooyin waxa jireen ya Allah yarhamar rahimin oo munibiyo la dhaho beela lixd shil ay ka soo jeedo maka garaar maamul dhahay jirtay dhinaca makanaan asin maamooyin dad oo soo halgameena jireen oo waagi talyaani meeshka saareen oo makana geesnimada ireer shabeel ah geesnimada u jeedid dadaa soo halgami abees geedoon la dhahay jirjir oo qatar ah oo aad looga cabsanay dalko dhan oo meelaha Itoobiya oo kasoo xurey jiray oo waagi Itoobiya Soomaa isdaal general oo ay jiray nin weyn oo laga cabsano oo ay jiray Shabeelo ahaa jireer marka iyaga iyo Eel iyo Shiil iyo makan afartaas horto geesi ah dadka laga baqo waa aan baqin dadkaas dalka saaxiib uu soo halgameen marka muumin biyo een taariikh oo aad iyo aad u fowey leedahay marka garaar waagi oo SYL waxa dhahay een magaci marka garaar waa minikeen mooyke muusigide waxa laga dhigaa meerkii SYL meerkii waxa laga dhigaa dhaad muusigide SYL soo mujeeda rabbiyo rasuulo rasaasan la sheegay rasaasan la soo ridaa la xamra rasaasan la soo saar rabbiyo rasuulo rasaasan la soo ridaa maaliige waxa si dhaad maamada dadka reer joorka ahdi taariikh u yeeqaanan een iyagaan kafaalaan doono runtii marka waxyaha taariikhda jareer weyn yani aad ay ugu weyn tahay taariikhda jareer weyn iyo taariikhda Soomaaliya isku dhiganta calanka xitaa oo Soomaaliya astaanta Soomaaliya too soo la dhahay waxa iska le fanaana diweyneed aabaheed Allah u naxariistay Qasim Hilowle Soomaaliya too soo isku tiirsade adbakiina taadagrine taageer waliina asa askale astaanta qaranka oo la tuma asiga askale hadda waa muusigada maal ereyada asa askale fanaan weyn oo asiga askale faanti markii dalkan dadkan u soo halgameen ninka ugu hore dhir abuuro oo Soomaaliya madaxtooyada dhir ku abuuro dhir nin jireer weyn oo ahaa fila Soomaaliya ha nin jireer weyn oo ahaa dhir wiliyeed lama yaqaan ayaga keenin oo muqdisho keenay reerka jinkii wiigii ha xiligaas ka keenay ha teeda kale xigo wadanka marka imaging aad ku sameysid iyo jareer weyn waxa u maleysaa in is saaran yihiin aysan bal aan bal kala maarmin.